xisbiga mucaaradka wadani ayaa munaasabad ballaaran oo qada sharaf ah u sameeyay jaaliyada Soomaaliland ee wadanka Yemen. Qada sharafta oo ka dhacday Hotel Mansour ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ka soo qayb galay gudoomiyaha xisbiga wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta sarsare ee xisbigaasi. Ugu horeyn waxa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga wadani waxaanay jaaliyada ku soo dhaweeyeen dalka. waxaanan mahad u celinaynaa gudoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waan leenahay waa ku mahadsan tahay qadada aad u samaysay dadka waxa ay arintani cadaynaysaa qiimaha iyo sharafta iyo qadarinta aad u hayso gudahaan shacabkaaga waayo dadkani waa dadkii Soomaalida ahaa ee ka soo qaxay Yemen dadweynuhu laakiin si wax lagu bedelo ayaa jirta sida lagu bedelayo waxa weeye inaad ogaato waxa dalkaaga ka dhacaya iyo xukuumadda aad dooratay madaxa ku haysa waxa ay sameynayso si berri markay doorashadu timaado aad fartii aad u taagtay alwala noqoto oo wuxuu kugu khiyaameeyay maalintii mujaahid baan walaalkaabaan meel mujaahidkii iyo walaalnimadii waxay noqotay in ummadiisa loo qabo وروحنا الله بريء من ولا إله باكرن إن البريء من ولا ينكله إله باكرن وحكومتنا ما تجوتها أمة ديار حاضرت إلى هروم رسول هرومكم ما حد اسمه يا الله قتل قاعدون كي يلوش إلى السماء وحاول ديارها وأنا بقول لنا يا حتى قدم عشان حسبك يلا إلى هذا وطني وحن كله سلام يا جالية النوقة مديا من عم كسوق حذي هاو فيلنا إن أتيهن ضد ميل كله يمد واحد حسوسنا تان مر والبا إن أتيهن ضد دول كودي شوجا وقريه دي يمد بركعنا ما أنت عنك كما هاد لينو أدوان ضد مني بركع إلهي يدين كنا هيدين فضوذي عنك أنا إلهي هنك دقو kuwa idin soo dhaweeyayo aad walaalo iyo garabba ka heshaan insha Allah bidmillaahi kariim dhamaantiina mahadnaq baan idin celinayaa dadka madasha fadhiya qaranka ee la soo doortay ee ummaddu codaysay wixii go'aamay ay gaaraan inay fuliso oo ay diideen inay dastuurkii qaranka ay ku dhaqato waxa halka ka muuqanayo cid waliba arkaysa waxay doonaysaa wixii waxaan u arkaa runtii xukuumadda maanta jirta inaanay ahayn xukuumad Soomaaliland doonaysa ee ay tahay xukuumad wixii aan kontonka sannadood ka soo dagaalameynay ee ummaddeena iyo dalkeena iyo dadkeeniba aan u rognay doonaysa inay dib inoogu celiso oo dalkan ay dib u baabi'iso qaar ka mid ah jaaliyada Soomaaliland ee wadanka Yemen ayaa ka dareen celiyay soo dhaweyntaasi waxaanay sheegeen noogu yeedheen meeshatan wax noo yeedha ama nala hadla waa noo kow dadka Yemen ka soo qaxnay haday tahay maanta noogu horeysa wax dawladda ama cid kale oo la qaybsatay dhibaatada maanu arag xitaa xuska ay qofku markuu ku yeedho casuumadda yar maanta xafladda yar qofku kula qabto waxaad u dareemaysaa قف دلكيسي وددكيسي وحلقة بسنويان إن هذا يدل دلالة واضحة على أن فكر هذا الحزب ومنهجيته هي وطنية وهو حزب وطني اسما على مسمى وشكرا جزيلا أي أنت عن صوت ريبة أي مهد ليهين سيدا شرفت له ونأكسن إيمان تلنوصل وياه كان waxaana muhiimsan dadku in la kulmo hadiye jeer oo waxliyada dhibaatada ay taagan tahay in wax la isla qabto in la istaageero hadba qofkii baahan marka ugu dambeyntii gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo munaasabadani soo afmeeray ayaa halkaasi ka sheegay waxaanu doonaynaa inaanu idin sheegno inaanu idin ognahay inaanu dareemayno shucuurkiina inaanu dareemayno dareenkiina inaanu jecel lahay inaanu la qaybsano dareenkiina
ولي أنا وحسبي حسب الحاكم مني هنا وهو حسب معارضة إن شاء الله وعي كل بأودي ذا وإن شاء الله هاي يعني قبنا كرينه إن أنه إذا الله قبنا وها إذا شيء ناون إن اعتمادين دلكيني وحلقة بسنة إنسان لنا متين ضلك كردغن ولا لينا وحي قبان ودن والله قبيسان دبي دف بهدي هاي كنيجو